تصالحا واحد تري حير تمانات قادنا إياه إنه بتبعدين أيوه كبرد إن مركز نيجي سياح كيسر الصحراء إن أمن جيجا قد تمانات قاضيت تام عنا ذو حنا ونسا هنا لا أقرا هذا حير لا تجعله ما يأمر كإله إلا إله هيبا كوري نقد تبى اللي معاه من غير سايو شباب كتم سيء شيطان كسر معروف وما قرنا أيوه واحد ترعى غرطة شلبا كي يفوتت طبق وقد نحبا حيسي الليرين يسا الليرين او ديكسا قرر ما يه هبلا هار جيسا كفريسا شرفت ايه كرامة دمبا لو سيقا ديو شب لقا ديكي وارميا وانت كلا هار نيك زيه جيشاني حيات محاة تمان قادا يا ويقو سيبو دعا فيه يكفسي نيو وانت صلا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جودها بالشدة الصوماليات والبلبة ويا السودة وهذا أنا كمان توا يا بلو مسكحة دقيقة الساعة مالين بمالين بمالين تكتم بيسا واحد مغلي يسوي كهاي يا بيا مسكحة هذا كل وعي واحد ناقك شري تدش بتباريو مال بيرسون استدقى طب أنت وطر السحدة ونوب أنت مال لقي لوك بمال دیگه یه راه داره، اینم بدبادر نبا، وصل بدبادیسا، حالا وتر کاری که اونایی تو هست که کلیه تف، یا، اینا لیله، لیه ولله مسکن، وحنا آدمو قصلی، and گفتم ریز هرگیسه ایا مدل ایلیا اسکابتو پشده ریز هرگیسه سا افردیان، ایا انت مکروف که بسطی، ایا تو وحنا دوریم نه، این نراسة مياه حير تمارد قاضية أما بنبت بادين إياه الأمن اللي جيده اختيار صوح أنا نيجي سير كيشري مقالة هركيسة عاش واحد كل هذا نيجي سير كيشري أنا حرنا دونه إن مقالة هركيسة الحيري حير نبت بادين إياه إنا نص من سبارة فهمنا بالله وحيلتها هاي هذا الكلام يتري جوابه مطهنا السجا كل يقطة جلس جوابية جوابها وسوا جوابية أفر قيود بركة قاضية مدوا مد إلهي أنت إلهي ما أنسى إلا إله إله من لا تقال مية وطلب الله لا تقال مكرية مدينا وحوي يعني الكف صدر أفعال مية يقص صدر عرض يقص صدر عرض يقص صدر عرض مدينا وحوي يعني صدر وعشان الله يا حق جبل ولي يقدويا يا هرتوا مرك كوبادي واحد ملها وطوي كوار كتشر مقالي كسمالي ده الله باري لا قلت قيو أو هيل بيجي مقدر سبريس لعنة يمكن ناس وكيف وطوي السوق قال كعنت قلنا يوم مقدر سان لك الله يتوه تمر حبارتها الله فين إمك الشركة قبل أنا كذي قلتي حطيني معادي أتبناك كيتون نجي سيك كشر حرتوا أضجوا صردخ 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 ده هي المجال ده كيس صردخ نصو ده الله بري ما ته كي وطول صو قرابة ولي ما كوكو ترى ميت كانه
hadii xeer kan gabadhan ay duulisa leedahay xeer nigiskaga iyo keshaligaga damaanad qaadaya noo sameeye leedahay laba suurto geliyo loo dhaqangeliyaba dee cidiba iskuursadmaysa somalilane cid yarad iyo magaraysa boqol geela iska bixinaysa wallahi ma jirto wixii boqolka geela laga bixin jirsa to banaanka la keenin ma wutada marka faaruqo dheer marayso ayay wallahi faaruma halkaa marayso kurus allah maxaa fadhi ku toolla wariyaa bura ka toolle allah caloo jiida alla macnadii allah magana sallin babale halkaa saar tiirada soo dhaweysada wixii la kaleysa jilaas ka muuqanaya way garaata marka hadda waxay noqonaysaa sida magaraysa dameeraha in wadooyinka la isku horyeeday noqonayso garaysa hadda ragina salaagulka iyaga laftigooda maryaha dhigtaanba mar hadii daaqliba magaraysa fan waliba mid kalaa ku daraya kaba soo qabo xeerkan gabadhana sheegaysa baarlamaanka la goorgeeyey oo waa la aqbalo la saxeexay ragguna xeer kale ka duba keenaya iyaguna waxay odhanaya ma taqaanaa annagana analoo ansixiyo xeerka kursiga oo xalaalinaya in gabadh kasto wadada marsaan iska kursano saanto annaka yeelan garasaan kan nimcaysana dee marka uu hadla isku madhee ilaahu culka kala badbaadi gabadhan waa la yaabay arrinta kaleaan weliba kusoo gabagabinayo imaankaygii caqligayga gala weyday ee gabadhaas aan dareemay inaan wax iimaana ama diina ama ma garanaysaa aayad qur-aan aha noqoto weligeed aanay weligeed dhigan waxay tahay waxa weeyaan tusaale ahaan waxay tidhi xeer damaanad qaadanaya inuu badbaadinayo gabadhu inaan marka nigasiyo kaysada soo xidhana inaan amnigayaga damaanad qaadayay tiri taa micnaheedu waxay noqonaysaa hanaloo ogolaado xeer la dagaalamayo amarka ilaah ila ilaahay baa ku yidhi naga dabool nimcadan magaraysaayo jabaab ku damsiiye marka ma ilaah bayn la dagaalami karayna ilaah miyn la dagaalami karayna weydii su-aali ma amarka ilaah bayn magaraysa aayadii qur-aanka ilaahay ku waajibiyay in la dagaalana miya nahay faadmo dheeray yaa dhulkana lala jarine shaydaanka iska naar oo nimcadan adleeda banaanka keenayaana walaal iska huurso shaydaanka iska naar anigu ma garanayo waxaad diraca gogorata jalbaabka iyo fodabtaba uga dhex baxayse aad leydhinaysa leedha u dhigaysa garan maaye aa hablaha argaysa ka fadhiiso sharafta iyo karaamadanba lagu sii qaadiyo shib lagaa dhigiye waa miya waanta kulaha nigis iyo gashada xeed maxaa damaan qaadaya waa igu soo booda cafriyo ay kufseen maanta salla caleh hallo eyey eedo shaydaanka iska na qof inoodu egta xishood xishood lena kamarta kaa ka soo dhex bixiyen xishood waogsidii ugu dambayn bulshada reer hargeysa ayaan u habalyeynayaa sidii wanaagsaneyd ee ay uga howlgaleen gabadh surwaal iyo shaar soo xidhatay oo halbowlaha hargeysa suuqa shiraaqla soo martay oo ay ka dhacdeen gacan nabi saaray baa ka dhacday gabadhnimo war dadka caddaanka hay-adaha u shaqeeya ayaa markay hargeysa yimaadaan hadda waa dumanka caddaanka suwaal shaarka ku dhex maraan dirac shiiday wallahi soo xidhaan iyagoo waxay leh haddaad meel laga ilaaya tagto adna isha sitartaa weyaan adigii muslimka haba aad ku leedahay surwaal iyo shaar baan xidhanaya ish macquul walaakina hada muxaram wasaacadda sacuudiyaanka nagu jiray haga xaajire xushooda baa nagu yidhi danihiina raac wallahi inaan bahal buga soo dhigo waxaa balaxay xushooda inaad aan qabanin sida idinkana maxayna dhigate aha raallihaada like saar comatiga ku niig magaraysa sheertana barida.